بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay taageero kaliya laaba ugu sameynayaan wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada ee hawshan soo qabtay oo ugu horeeyo gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska isla markaasna gudoomiyaha Mother International Association Qaali Xasan Cadow oo ah gabadha isku xigtay hawshan soo abaabushay dadkii soo ajiibay ka soo qayb galnay hadda ayaan ugu mahad celinaynaa. haddana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada قالي حسن عدو. بسم الله الرحمن الرحيم. صوماليا هنالاتو صوماليا هندودو قرنمada Soomaaliya hawarto cadawga Soomaaliyeed hajabo walaalayaal dadkana noolaada mudanayaal iyo marwooyin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ama UK ee caawa halkan isugu timid boqolkiiba boqol raalliyaan idinka ahay sida sharafta leh wadaniyada leh muwaadinimada leh ee aan one by one telephone idinku soo diray ee adiga ajiibteen caawa ina xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan ee lagu taageerayo wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. walaalayaal anoo ku hadlayo gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK isla markaasna aan ku hadlayo gudoomiyaha Mother International Association. walaalayaal anaga jaaliyadda haddaan nahay had iyo jeer waxaan u taagannahay haykal dawladnimo in la helo. waxa kale u taagannahay midnimo Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay qarannimo Soomaaliyeed. taasi waxay daliil u tahay labadii xafladood ee hadda ugu dambeysay ee waddankan UK soo martay oo ahayd madaxweynaha dawladda federaalka mudane Farmaajo xafladiisii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafladiisii oo guddiga qabanqaabada aan ahayn oo si qiimo leh oo Soomaalinimo leh aan uga qayb qaadanay. waxaa xiga ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Khayre Xasan Bile oo si xafladiisii aan dhignay. sidaa darteed caawana waxaan isugu soo baxnay oo uga nimid oo meel kasta isaga nimid oo uga mahad celinay jaaliyadaha banaanka ka yimid sida Bristol sida Birmingham si qaasaan ugu mahad celinayaa wasiirka xafladiisa. annaga waajib waxaan ugu ah nin walba ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee haykal dawladnimo wata oo maalin dadka Soomaaliyeed u shaqeeyay inaan garab istaagno inaan dhahno soo dhawow wasiir Cabdiraxmaan soo dhawow inaan dhahno. waxaan uga faa'iideysanayaa hadalkayga wasiirada dawladda federaalka oo dhan ee talada dalka loo dhibo dhan waxaan leenahay kaligiis maaha hambalyo. sababta ah wasiir Cabdiraxmaan inkastay caawa xafladan munaasabadan ku beesgaraysan tahay wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. haddana waxaan leenahay wasiirada dawladda federaalka oo dhan hambalyaan leenahay. waxaan u mahad celinaynaa hambalya leenahay madaxweynaha qaranka mudane Farmaajo. ما شاء الله قالي بقى اسكو درستي gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed
ويقابتي كنتي أنا حضر إيما بنارو هذا اللي ذيك ودي بناي هاي لكن واحد دين شيء إفتين كصوماليا كبحر the new era the rebirth of justice and the harmony دي كلها شرط عدالة يفتين كبحر ترى صعب عوض كان يسوي دفريس حاجة ماشي تصور قداش إنه كم وغدا إلى نتاجرنا حفلتان عاوة الدبل دقيقة وزيرك وحبر الشرع ينتهي تعليم سنة دكتور عبد الرحمن وباهر يساحبني دومي أقولها برلمانك دومي أقولها سنة بالحولينها دواحي كترجمة يندران الشعب كعاوة واحد كان يوفق noo suurtageliyey xafladan qiimaha badan inaan isugu nimaado aan ku taageerayno wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta iyo tacliinta sare mudane cabdiraxmaan awdaahir cismaan iyo xubnaha dowladda oo dhan waxaa kaloo aan aad ugu mahad celina dadka ka soo qayb galay meeshan oo waqtigooda qaaliga u soo huray iyadoo ay tahay weliba maalin nasasho ah berrina ay tahay maalin shaqo aad iyo aad ayaan ayagana uga mahad celinayaa waxaa kaloo mahad ballaaran leh runtii oo in loo mahad celiya ay waajib tahay dadka iyaguna qabanqaabiyey xafladda iyo meeshan quruxda badan iyo agaasinkeeda ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intaa kadib marka ugu horeysa qof haddii xil loo magacaabo bogaadinta in loogu duceeyo ayaa ka mudan oo la yiraahdo ilaahayow xilkaa loo magacaabay la garab gal ku ceeb astur oo maaragtay inuu sidii loogu talagalay oo u guto ayaan leenahay marka dhammaan aan ugu ducayno asaga iyo golaha wasiirada oo dhan iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaantood inuu ilaahay xilkaa ku ceeb tiro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha sharafta badan oo ka soo qayb galay xafladan caaway loogu dabaaldegayo wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo dhammaan wasiirada iyo dowladda oo dhan waxaan leeyahay dabaaldegaas dabaaldeg kale ayaa caawa ka muuqanaya وأنا أريد أن أدعينا يا وهبكي يرنيرك إلهي عاوي الصومالي إنه كقاضي وحي كم غني صاحب لدى عاوي لو تشوفه سيدا يقول لي ترنتهاي سيدا الصومالي قطعي كنت أيضا لفتك إذا تبالدق واحد مضمتهاي فرحب أن ليلوي كريم وايو الصومالي ويكبدو بتغبيل iyo reer wasiir iyagu qol inta isugu soo xira halkaas ka taageera waxaan caawa ku taageeraynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya anagoo ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo agaasimay waana u ducaynaynaa waxaan leenahay dowladda shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba sharaftiinni weeye dharkiinni weeye wasiirku sida la sheegay ama lagu yaqaano cilmigiisa iyo hawkarnimadiisa bilow ma aha hadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tagada loo magacaabay wasaaradda loo magacaabay waa wasaaradda uu qalmo مجهد الله مطلع سلام زيران كبعدي وزيركم سيدي لو كنت دعانا قدرينا صوماليا هم دودان لنا waxa kaliya oo aan soo qaadaya waxa way arrintii abaaraha oo gudi loo saaray oo ra'iisul wasaarihii hore nuur cadde loo xil saaray hadee waa inoo taala waxaan wasiirku waa nasiib badan yahay
وحوين أو وين بالميشن عاو وكهل خير الله سي والسلام عليكم. قلت أنا مطرح سنة حفلة سميسة تأثير مع عشان تأثير كان دولة السنة هاي الأخيرة تأثير في سمية أمير وين اليوكي كسروا عن حقوش عن يمكن عن كثير جاء الله هين لكن ربنا وحبيبه جدا تغيرون وأنا كشان دريك متى إن شاء الله حتى وحن وزارة الأخبار الشو اللي تعطين وكان شكل روبرين وين شباب سمي الكونجيل الصغار marka taasoo u baahan in si degan oo xirfadaysan looga qabto iyadoo ma arkaysa ujeedada ugu dambeysa laleeyahay ay tahay sidii dalkan institutionadiisana loo dhisi lahaa servicekana loo gaarsiin lahaa ciyaarka soomaaliyada idin taasoo kugu weyn ugu horeyso sidii loo samayn lahaa access educationka ugu lahaayeen iyo tayada waxbarashada kor loo qaadi lahaa hadda waxaan kusoo aadnay xalli xabto challenge curriculum ay jirto abaaro aada u waaweyn oo aan ku dhow in waxay isku bedelaan family taasi waxay keentay ayadana dhibaato labaad mukustahay meesha aan joogno waa meel ammaankeeda uu daran yahay baratooyinka kale ay daran yihiin environmentiga uu hardship uu leeyahay de waxa keliya oo ma arkaysaa weli karo waxay yihiin ay kaa go-an tahay dad inaa qofka Soomaaliya aabto marka u soo laabto dowladda waxay samaysay ahmiyaad siyaasadeed kuwaasoo ma arkaysa ugu horeysa nabadgelyada la sugo taasina dowladda ay hadda si serious ay rabtina uga qabato talabaadna waxaa waaye in dadka loo kala darsado cadaaladda si fiican loo sugo meel nabadgelyada kasoo jirin dadkina aysan cadaalad aysan haysanin marka waxay noqonaysaa meel aysan dowlad ka shaqeyn marka labada ay ugu horeyaan dadka soomaalida dowladda jihaad iyo dowladda inay wax ka qabato ahmiyadda saddexaad waxaa weyaan dhaqaalaha in wax laga qabto oo la kordhiyo iyo kakaba maarkaysa gudid weyn laga sameeyey oo ayada musuqmaasuqa in lagu dagaalamo taasina waa wax anigana aan aada soo dhawey oo waxaa raba in aan ku dabaqo magaalada aan masiirka ka ahay ahmiyaadka dowladda ay ka dejisatay siyaasadeedana aan raba inaan ku taro siyaasadda wasaaradeeda iyo waxyaabihii kaleeto muxuu ahaa in laga shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa in qof iyo cod uu helo 2020 dowlad wanaag adeega bulshada la soo celiyo iyo heshiisiin iyo adkay xiriirka caalamiga markaan usoo laabto wasaaraddeeda aniga waxay la tahay waxaan dejiyey priorities oo degdeg ah oo aan rabo in boqolka maalmood ugu horeysa aan wax ka qabto kuwaasoo ah kow haddii la rabo in si efficient oo dad effective ah la keenana meesha aan deganahay oo aada yar oo aysan suuragal ahayn in shaqa fiican lagu qabto waxbarashada cabdiraxmaan daahir cusmaan oo xilli dambe asagoo xamar ay u tahay nagala qayb qaatay caawa xafladda taageerada wasiirka aada iyo aad ayay najaaliintu u mahadsan tahay sida fiican ay waqtiga u geliyeen waxaan rabaa hadda inaan waco guddoomiyaha guddiga guurtiga UK
حاج عبدي وكسر هذا الميكروفون الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنت أتكلم جاريدا الفتاة سوق مقابسي بقولك وبقول مهتين لكن ما أنت وحاول شيء أنا لسوق هارنو جاريدي برمجان بريستول ليستر كل واحد جوان إلى مانشستر. marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada qaabkay maaragtay u hirgeliyeen xafladdan sharafta badan leh annagana waxaan leenahay guuleysta hadda iigu hartay waxaa weeye keliya dowladda taageeradeeda ninkii maanta ka hara dhaxal aabihiis oo ka haray madaxweynaha ugu horeeya محمد عبد الله فرماجو وكان تاجرنا مع وزيرadiisa مع قدوميها برلمانka مع ku-xigeenada قدوميها golaha shacabka maartay guddiga hawshan qaban qaabiyay ee Somali Federation caawa isugu keenay waa sidoo sheegay walaalkay Xasan Cilmi Kaarshe waligay dadaan anagan caawa arka waligay magaaladana aan wada joognay marka horta wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta ama wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare horta waa nin aad wallahi uu nasiib badan oo waa kulmiye daahir kulmiye weeyaan waxa horta aad iyo aad u wanaagsan martii sharaf yahay anigoo in badan idin salaamaya innaga Soomaali haddaan nahay caadaynu naqaan horta runta isuma sheegno inaan kala baqano iyo inaynaan ilaahay ka cabsan baan kala garan waayay runta isuma sheegno laabla kacna waa leenahay waxaan samaynaynaa dawlad baa imaanaysa maryaa gooyaal cad baan xiranaynaa hadda ka horna waataan iri maxamed cabdulaahi farmaajo Soomaalidu qayl cad bay inta dadka ku xambaaraan bay 90ka hurdadu markay u maraysay garaadka u gooyaan dawladda 2 bilood maantay baa u ahayd u buuxsantay 8 February baa la doortay oo 28 cishay ku dhamaatay maantana 10kii March bay ahayd 2 bilood baa maanta u buuxsantay horta waxa weeye in dhaliil ama mucaarad la maqlo waa mustaxiil ceeb weeye madaxweynaha mid baan farayaa ra'iisul wasaarahana mid baan farayaa golaha wasiiradana mid baan farayaa madaxweynuhu horta kuma imaan codka baarlamaanka ee baarlamaanku waxay ugu codeeyeen cabsi ay ka qabeen shacbiga Soomaaliyeed runta aan isku sheegno baarlamaanku waxay ku doorteen maxamed cabdulaahi farmaajo cadaadis ka yimid bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ما سنتين ساعتين وحير وعروة هنا ثابته وزيرك روما عاوي وزارة وحبرشة في هداية عينسا وأخي إنجلس بقول هذا Minister of Education and Higher Education حقيقة روح فيها أقول في على ولاية هاي عبد الرحمن داهر عثمان مع عبد الرحمن أو داهر تاريخي سواء هذا ثابته ما شاء الله بعد كل شيء قول كهيبان قالها قال كله وعفليا المعلومات الضمبه وزير رده نقول المغير هنا نقلنا هاي إنه وقتين إن بقوله برتيك سوى بعيا نتفق لازم السكارة هي المارك شركة ما شاء الله Valentinois
UK diaspora oo ay maanta hadii ka tahay qaali beerula iyo salaamullah gudoomiyaha aad iyo aad u mahadsanyihiin sida waxaan wanaagsan ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen ummadda Soomaaliyeed markastana ay ku dadaalaan siday u midayn lahaayeen wax alla wixii jira oo taageera markii la soo kala daawiyo waan ku mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan ku joognaa waxaa isugu imaanay inaan taageerno wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Abdulrahmaan Daahir waana soo dhaweynaynaa taageeradan حاول أسوي من هذه بنادر وكفر حسين أنا هو بدوميها كارجوت الأويت بنادر UK وصود وين أجل والله بعد وزير عبد الرحمن وحنا شيء هنا مدو مكرنا للنظام إنه كل ذاله وحبرشة يسوع اليوم سيدا ورب الله الشيء هاي لي أنا Soomaali markaan joognay oo aan ku yaryareen aad u yaryareen waa la socotaa hooyada maamada masaakiinta ah nyaanyada ku gadaysa banaanka iyo dadkii banaadiriga ahaa oo businesska lagu yaqaano cashuurta laga soo qaadi jiray ayaa waxbarasho ilaa iyo jaamacada aan ku aadi jirnay inaan dalka Talyaaniga meelaha kale loo soo jirin marka waxaa loo baahanyaa inuu soo celiyo iskoolaadkii oo dhan annaga aan ku soo barannay oo aan maanta jaamacada ku soo baxnay inuu la xiriiro dawladaha adduunka ee annaga awoodda oo noo siiyey dhaqaale ama noo fidiyey waxbarasho sida Talyaaniga ka mid ah sida waxaa ku jira China ka mid ah meelo badan loo diri jiray dadka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahay inuu xiriir la yeesho ayagana dabcan waxbay naga rabaan markii hore waxbaan sii jirnay markii daawooyin sii jireen iyo waxbarasho annaga waxaan sii jiray muuskeena iyo cambeena ay qaadan jireen saasaa loo baahan yahay gacmo wada jira ay wax ku gooyaan waxnastaasaa loo baahan yahay waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed isugu timid meeshan inaad waxaan rabaa inaan duceeyo aamiin tiraahdiin horta waxaan idin sheegayaa Soomaaliya dhibaatada Ilaahay ka qaado dhibaatada laakiin waa loo kala daran yahay qaar ahaan gobolka Banaadir dhibaatada la ka qaado sababtaan u leeyahay waxaa waayay galabta ugu dambeysay 31 qof oo aan waxba galabsanaa ku dhimatay Ilaahay u naxariisto galabta kaliina mahane labadan bilood waxaan ognahay in maalin kasta ay dadku ku leedaan waxay u dhimanayaan lama yaqaan waa laga yaabaa dadka meesha fadhiyaa mid inay yiraahdaan dhibaatada waddankooda may ka jirtaa muxuu ula jeedaa aniga Banaadir ka soo jeedaa wadamada kalena waa waddankayga Soomaaliya ahay laakiin hadda ka hor haddii aan waxay kaftana ku daro maamaahidayda ilaa waxay yiraahdaan haweenkii aan la isku maamaahay laakiin haweenka waa dad qaymo leh islaam laba islaamooda isla socotay ayaa ceelkiisu raaceen markay ceelkii tageen midna ganuuna ugu dhacay midna wiila ugu dhacay labadiiba ooyinay soo qabsadeen tii ganuunku uga dhacay tii kale intay dhiisheeda ganuunku ugu bulshay waxay tiri ankaa ooye ganuunkaaga qaadho adig hay wareerina sababtoo u leeha xamar dhibkaa u badan waa runtay maalin walba qaraxaa ka dhaco dadku way ku dhammaadaan dadka ma muuqdan qalaan sidaasaan u yiri Ilaahay dhibka ka dulqaado Soomaaliya oo dhan gaar ahaan Muqdisho aad iyo aad u mahadsantihiin kolay laakiin wariyaha ay wayba suway afkada inaan ka hadla fiikri gadis anam sinjiliya kolay taageeradan qofna wasiirka waxbarashada Abdi Daahir Bristol Coin كمية تاجر أنت سكفل أنت عمله جالية لندن إيديا دامها سنتين الرواية فنهم روايتين وزيرك عبد الرحمن الظاهر كان بدو بيساري جالية بريستول على لندن بدونا هذا الشيء اللي من الشيء قالوا دونا بريستول عن شيء كمية بريستول جامعة بدن فيها جامعة بدن هي حاجة اللي جالية بريستول وزير کوئی بن شاگرد جامعه دوغاس حدیث ولن کباهنی ونی دیارنگه ول کبرنی حدیث کباهنی ول کرشلاس انی لا لیو كان جاري دو يو كي مكين سكوي جرى مكي هو اس على الجرني لكن يك سين على الموضوع ما يوري جاري يو كي
خاصة برسل مكان الكوي عبارة هذا اليوم ويبقى تغاد لي تلابة هي اللي هو جالي يوكي جالنا تلابة سكر قالده وحنوهم بليين يا زود وين يا ودعينا يا بإذن الله الكريم أنا قرأت مانتين عنود الدعينا عبد الرحمن ظاهر عثمان وحن لنا هاي وزيرك وحبرشنا هي تحليل الصريح وحن لنا هاي الله كبو أسطرو حلك عنوس الوقوش الوقوصاري إلهي هكبو أسطرو إلهي هكبو حفظيو أديك يا أنت كل خيرك وحن إلهي كفرينا إن إلهي إذا كو أسطرو حلك عنوس وحن لنا هاي دولة تايو أنا هو أكبر ماركة وحبضنا على سوق الشقية وحبضنا عن دواء أرضي ما كوحن لها طيوي إلهي طيها إدين يالو تبر حوق الله إدين يالو صومالي يكون مذيع الله إدين كدقو هو بدن باعدين هو تالي إلهي تا كدم يرى الله إدين كدقو مركانين تا كدقو وحنو مهد علينا إياه قدومية هجالية يوكي عبد الله سلامة iyo walaashay qaalin beerlura waxaan leeyahay waa mahadsantiin waa inaan garab istaaganahay dawladdeena daacadda ahna waa u garab taaganahay waana u beer adaygeena waana u dhabar adaygeena dadweynaha sharafta badan oo iskugu meeshaan caawa waxaan leeyahay waxaan iskugu nimid soo dhaweynta dowladeena cusub ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo aqalka casriyaadka hoose waxaan leeyahay waxaan noo dhalatay dowlad aan aad ugu faraxsanahay oo inoo kasabtay ra'iisul wasaare wanaagsan ra'iisul wasaaruhuna uu noo kasbay dad aqoon-yahano ah oo waddanka wax ka qaban kara haddaan nahay hooyooyinkii carruurtii dadkii ku maajoogay halkaan waayeelkii waxaan rabnaa biis iyo nabad inaan ku noqono dalkeennii waxaan nahay homesick wax la dhaho dowladda waxaan ku taageeraynaa uu noo balan qaaday madaxweyne farmaajo iyo guddoomiye ra'iisul wasaaraha ay noo balan qaadeen inay ciidamada Soomaaliyeed gacan siin doonaan marka hore halka ka salaamo shacabka Soomaaliyeed ee caawa xafladan soo dhaweynta wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta mudane Cabdiraxmaan Baahir Cusmaan
سلام تبدأ واحد معايا أنا مهد عليو dadkii soo qabanqaabiyey xafladan aad u quruxda badan jaaliyadda reer UK sidoo kale gudoomiyaha Maalin International Marwo Qaali Xasan Cadow intaas markaan ka gudbo runtii wasiirka waxbarashada waxaan dhihi karnaa wuxuu ku soo aaday xilli ay jirto dowlad ku timid rabitaanka shacabka taasne runtii maaragtaa arrin aad u weyn waaye anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Southeast London iyo jaaliyadda Soomaali UK dhammaan waxaan u hambaleynayaa mataqaanaa bosishka cusub oo loo magacaabay wasiirkeena waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan oo aan leenahay welcome waxaan u duceynaynaa in ilaahay mataqaanaa u sahlo jagadaas sida uu hadda xildhibaanku u sheegay waxaa la qabaa barnaamijkii aada iskuullada in la xoojiyo inuu ka bilaabo kaas iyo ballanqaadkii maryan ay soo wasiiradii hore ay soo jeedisay oo ah 1 milyan oo Soomaaliya oo arday Soomaaliya inay iskuulka free ku dhigtaan barnaamijkaasna uusan dhamaystirmin in uu barnaamijkaas wado waxaan rabnaa in 4 years kabacdi in 1 milyan oo ilmo yar oo iskuullada inay iskuulka aada barnaamijkaas inuu aad u xoojiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان المدنياشي هرويك حاولت أسكوبي مني وحاد السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحا كان عاوة ومتاقرة يا وزير وحبرشرة يا تعليمته عبد الرحمن أو داهر إسمان يا دمان وزير ردينا دولتنا شرفت لك waxaan leenahay ilaaha ka dhigo kuwii waddankooda u qabta ilaaha ka dhigo kuwii maaragtay ayaga naftooda wax u qabta annagana kuwii qurbaha naga wada allaha ka dhigo waxaan kaloo rabaa halka hortiina ugu mahad inaan halkan horta aan dadkayga ku gaarsiiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa waxaan leeyahay kuwii dalka noogeeyo oo meel kastaba maaragtay qurbaha naga celiyo allaha ka dhigo kulligood magacaygu waa cumar xamiid gacal dabcan waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ku hadlayaa shirka wadaada ilaahay madaxaasho dabcan biisiga waddanka waxaan rabaa inaan mataqaanaa waxaan u baryaynayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Dr. Cabdiraxmaan oo daahir مدن عبد الرحمن الظاهر يعني محاولة دعوة بين وزيرك وحنا بينا وبالسيادة الغير الصوماليات بين وزيرك تاجر سناي ما دام ويا وزير وحبشة التعليم السريع طبعا وحبشة التعليم السريع لكن إذا هذا وعيت فضل محاولة أي قصة سوت طبعا الغير وحبرة يسوق يعني ممكن لو احنا بدينا نسوي بلي بنوي يمكن له سوين ساعه محاولة سيئة إنه متحانا وصيلة الله بوجه الصومال وعيدها وخلص كوحاء كسر وصيلة الله وعلينا وعلينا وصيلة الله أرنتيسة وعلى أسكسر قاعدة مدام يدنا وبرسوعدو عالم كلوين شنجس بطنكو غتالو شنجس بطنكو غتالو
عبد الرحمن أولاي عثمان وعبري وحال آدي فرحسنها هذا حاوة هلا وحاو بنتي صوبون بي كان في سبعين كمية هذا هذا بدينا يا وحال حلو وهم بدينا يا وين ماجو بنتي هذه جاية منه رحمة رأي من السلكة السلام حسن على غيره أنا فجيني إن السيرة إنه واحد أقوى وقريب ومجي النايب إنه واحد صلبان لي بقى كده مركا وأتانيين أدمان مدحوينها رئيس الوزراء والوزير والشرف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب كوبات مركب لباد وحى حنبلية بقالين مدن كنتي قبل قابضة حفلة التنقلق المدن وأي قدومية هي قال حسن عدو بيرول قدومية هوانك جالية الصومالي التركي أنا قدومية هوانك هذا الانترناشنال أسوسيشن وراليال أريد runtii caawa hadal halkaan inaan badan ka dhaho diyaar u leeyahay sababtoo ah hadal xigmadiisa waa dhamaaday waxaan ku faraxsanahay marna wasiirkayga marna saaxiibkayga Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo runtii caawa aan xafladiisa aan halkaan ku taageerino mas'uuliyadda ballaaran ee qaranka Soomaaliyeed ku aaminay ayaa rabaa inaan dhaho hambalyo mudane wasiir guuleyso ilaahay ha kula jiro waxaan rajaynayaa insha Allah aqoontaada maadiga iyo tandiiniga inaad ummadda Soomaaliyeed wax ku qaban doontid aakhiradaada ay kaaga halaagi doonaan adduunkaada karaamihiisa aad ku heli doontid billahi kariim inta kadib waxaan rabaa inaan munaasabada waxaan ugu faa'iideysto madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Ministerka Xasan Cali Khayre Xasan Bile oo runtii aan isleeyahay hogaankooda soo faar soo guud waxaan daliil hadda aan u hayna inay hoggaanin doonaan anigu arkaa xagga amniga ayaa wada xogaa maalmaha inuu soo noqonayo insha Allah isagana waa laga guuleysaya cadowga ummadda Soomaaliyeed runtii caawa waxaa halkan ka hadashay Diyaana caawa runtii hadalku nuxurkiisa qaadatay waxaan waa marka kelmadihii ay diyaaradda inay aad u taageero insha Allah billahi kariim walaalayaal aad baad mahadsantihiin munaasabadda runtii ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ama jaaliyadda Soomaaliyeed aan ku leeyahay gudoomiyaha oo ay caawa juhdiga la geliyey dadka halkan isugu yimid waxay ka markhaati kacaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay midnimadeeda iyo Soomaalinimadeeda iyo mataqaana wadanninimadeeda inay xoojiso oo ay runtii dowladda Soomaaliyeed kula shaqayso haddii ilaahay ku roon yahay ayaduna ay ku gudowda halkan joogto jaaliyadda UK ayaduna ay ku gudowdo ما شاء الله عبد الرحمن أو ظاهر وسلامة بسم الله الرحمن الرحيم. مدر يا لولو اليمان همبريو وحنوها قويلنا دولتنا حسوب وحنين شيخيا عبد الرحمن داهر عثمان معناه هو وكيل كيهي همبريو بصوتها وسالمها وغن لكن ما يقول لي شيء شرف لي رزق انت هذا الروايه اللي هو Mi bagay di sa dato
higsanayo wakana dhismaha wadankeena soo dhacay qorshooyinkeena kadhigaytadhibniyo duurkuuna dheesha بلاش شرف كلام والد السلامي سلام كنت والدين هذا لنا وقتنا خالدا عن دور المنطقات كاف سوقي وشان طبعا انت كدي waxaan hambalyo u direynaa taageerista wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare mudane cabdiraxmaan daahir cusmaan maanta ay noogu dhaceen sida qoraxdooda ay noogu dhalaadeen qof kasta oo wanaajiyey waa u mahadcelinaynaa